wasiirka wasaaradaha ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland Maxmuud Xasan Sacad Saajin oo ku sugan magaalada Buurama isla mar ahaantaasina kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxa uu wasiirku kormeero kala duwan ku soo sameeyay sariibada weyn ee magaalada Buurama isagoo u kuur galay xaaladda ganacsatada yaryar ee ku ganacsanaysa goobahaasi wasiir Maxmuud Saajin oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay isla mar ahaantaasna uu sheegay in haatan isbeddel lagu sameeyay liisamada cashuuraha lagu qaado oo awal baahsana oo kala firaqsana wasiirku waxa uu sheegay in liisamada ganacsiga cashuuraha hal meel la isku keeni doono isagoo wasiirku amuuraha si tafaasiil dheeraad ah ka bixinaya waxa uu yidhi laakiinse waxaan idin leeyahay cashuuraha ururintooda khaasatan liisamadu aad bay isku murugsanaan jireen waxaa jiri jiray double taxation baladiyaha qaada central government ka qaadi jiray hadda waxaan soo saaray laysasi actigii waa la gudbiyey waa la abruuf kareeyey kogila waa soo qaadanaysaan kaasa wax ku socdaya waxaan jeclahay in kala xaraynta garnaqaad ka noqotiin waa in waxa muuqta marku wax jiri jiray muddo dheer isbeddel marku yimaado isbeddelku waxa weeye wax dhib badan waxaa dhibta badan loo u baahan yahay hawlo badan in la qabto si loo gudbi lahaa marka waxa weyn kala xadaynta ganacsiga ee laysansi actigaasi uu sameynayo waxaa lagala kulmi doonaa caqabaad marka hore inaad ka qayb gashiin sidii loo kala xadayn lahaa waa mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa nuux kadiya tv ga caalamiga star Buurama.